xildhibaanada guddiga joogtada ee golaha wakiilada somalilan ayaa warbixin ka dhigaystay wasiirka horumarinta biraha somalilan axmed muumin said sida faahfaahinta warkan magaalada hargeysa oo inooga soo diray wariyahayaga faysal fiifa wasiirka horumarinta beeraha somalilan axmed muumin said oo ay welinaya saraakiil kale oo ka tirsanaysay wasaaraddaasi ayaa xil hore osaka gaadhay xarunta aqalka baarlamaanka somalilan halkaasi uu ka bilaabmay kulan albaabada u xidhnaayeen oo u dhexeeyay saraakiisha wasaaradda ee wasiirka horkacaya sidoo kale xildhibaanada guddida joogtada ee aqalka golaha wakiilada somalilan saacado badan oo kulanku si taxanaa u soconayay islamarkaana warfidyeenadu ka ahayn dibajoog ayaa markii uu si rasmi ah usoo dhammaaday waxaa warfidyeenka ugu horeyn la hadlay xildhibaan siciid cartan oo xubinka ah guddida joogtada ee golaha wakiilada isaguna si weyn uga markhaati kacay shaqada baaxadda leh ee wasaaradda horumarinta beeruhu si weyn ugu fogantay islamarkaana hormuud ka yahay wasiirka wasaaraddaasi axmed muumin said oo guddida joogtada ah annagaa u yeedhnay wasiirka beeraha annagaa u yeedhanay wasiirka beeruna wuu soo ajiibay guddidani waxa weeye guddida joogtada waxaana guddida joogtadu mas-uul ka tahay intaa fasaxa iyo galweynaha mas-uul ka tahay wasiirku waxa weeye wuxuu na siiyey war wasiirka oo aada iyo aada runtii u dadaala oo imika aada u dardargeliyey muddadan uu joogay wasaaradda beeraha oo wasiirka aada iyo aada runtii u dardargeliyey ajiibka waan uga mahad celinaynaa waxaanan waan isugu nimina waxaad xog waraysi si fiican ayuu warbixintii noo siiyey annana waan ku qanacnay aada iyo aada baanan uga mahadcelinaynaa wasiirku inuu dadaalka halkaa ka sii wado ayaananu ku boorinaynaa hawshaasina si fiican ayaa noogu dhammaatay. Dhanka kale waxaa isla goobta ku hadlay wasiirka horumarinta beeraha somalilan axmed muumin said isaguna u mahadceliyey xildhibaanada guddida joogtada isla markaana si kooban u dul istaagay qodobada ay isa soo qaadeen tan iyo intii kulanku soconayay. Is-xogowaraysi dheer ayaanu yeelanay su-aalo badan oo aada u badan oo ah su-aalaha inta badan shacbiweynaha somalilan oo dhan ka dhex guuxaya ayay weydiiyeen su-aalahan aniga iyo tiimkii ila socday oo ay ila socdeen isguduwihii gobolka meedujeex iyo agaasimihii mashaariicda iyo agaasimaha xeedka wasaaradda saadaasha hawada oo isaga laftiisuna ila socday marka tiimkaygaa wasaaradda waan wasiirkii ahaa iyaguna ila socday waxaanu ka jawaabayna kulba su-aalaha ayna weydiiyaan wixii technicala iyo wixii guudba marka runtii su-aalahoogood inta badan wuxuu salka ku hayay wax soo saarka dalka iyo caqabadahan hortaagan iyo halkan wax marinayno marka runtii aada iyo aada bay guddidu su-aalo badan tobankii baanu galnay rag badanoo khubro ah oo xildhibaan kale ka mid yahay oo runtii aqoon badan dhinaca beeraha su-aalo badan bay weydiiyeen laakiin su-aalaha badan ba waxaanu kaga jawaabaynay anu dee waxaan ka soo jeedaa qoys beerilaya aqoon badanna beeraha u leh marka su-aalo runtii inta badan su-aalaha ay weydiiyeen si wanaagsan baan ka wasaaradahan uga jawaabnay si wanaagsanna way uga qanceen waxaanan iminkana ku heshiinay in maalinta axadda hadduu alla yidhahdo ay soo arkaan mashruuca ugu dhow oo ah mashruuca wajaale ay soo arkaan balalkay wax noo marayaan iyo waxaan muxuu ahaayey aanu soo saarkiisa wadno ka wasaar beer ahaan marka maalinta axaddana haddii alla yidhah waxay tegayaan mashruuca wajaale oo ay soo arkayaan si ay dee hadhow golaha iyaga laftooda warbixin baa laga sugaya warbixintooda ugu darsadaan annaguna waxay nagu dhiirigeliyeen kolley inaanu halkaa ka sii wadno dadaalka marka waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaya dhammaan saxaafadda jamhuuriyadda somaliland inagu saaad uga soo qayb gasheen waxaynu maanta inagu boorinayaa reer somaliland dhan inay nagu dhaqaaqno dhinaca wax soo saarka waayo adduunka wax laysku gumaysanaya waa wax soo saarka wax dibadda inooga yimaadaana inama anfacayo waxauu sidoo kale wasiirku markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in dhowaan wasaaraddiisu bilaabi doonto qorshe ku aadan dhammaan loogu talagalay in biyaha shacbiga loogu kaydiyo xiliyada oonka yaraadku jiraan isla markaana roob yaraantu dhacdo somalilandari wuxuu dareemayaa inay biyuhu intay roobkii badnaa inoo dahay badda inaga galayaan marka annagoo taa ka tusaale qaadanayna inkastoo weli muddada aan joognaa wasaaraddu kooban tahay laakiin hadda mashruucii ugu horreeyey oo aanu jarmalka ka helnay waxaanu ka bilownay dooxan biji oo maalmahan soo socda ayaan bilaabaynaa oo dhaamam iyo biyo xidheenna ah marka cid kasta oo hay-adaha noo timaadana waxaanu inta badan imika barnaamijka qudhahe wasaaradda beeruhu dhiirigelinaysaan doonna inaan ka midha dhalna waxa weeye si biyaha socda loo qaban laha marka taa gacantanu ku haynaa wixii kale muxuu ahaayey dhibaatooyinka kale iyaguna aanu ka dadaalna wax ka mid a siirka dibadda inooga imanaya siirka dibadda inooga imanayana inta badan waxaanu ku dadaalaynaa inaan
joojinay oo waxyaabaha aan dalkeen maasu ku ahayn inay dibadda inoo geeyaan wasiirku waxa sidoo kale shacabiga uga digay xiligan inay ka digtoonaadaan roobab iyo sidoo kale dabeylo isku laman oo tilmaamay in waaxda saadaasha wada ee wasaaradda horumarinta beeruhu ay ku soo wargelisay in xiligan ku soo wajahayeen deegaanka ka tirsan gobolada bariga gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag saaga agaasimka waaxda saadaasha wada wuxuu ugu wargeliyay in bilahan imiga soo socda bisha tobnaad iyo bisha koob tobnaad roob ay haddana dib u soo curanayaan hayna u badanayaan dhinaca muxuu ahaayey bariga Soomaaliland marka waa in dadku Sool iyo Sanaag iyo Sool ilaa iyo Sool iyo Sanaag bay roob ku badanayaan marka dadweynaha deegaanka waxaanu ku buurinaynaa inay roobka ka faa'iideystaan oo ay ku dadaalaan sidii roobka looga faa'iideysan lahaa runtii roobkaasi xalibay Sanaag way ka bilaabeen waxaa yar oo dabayl ah ay wataan marka taana dadku waa inay taxaddar badan sameeyaan oo waliba dhinaca badda oo kale u badan marka waaxda saadaashu saaka warkaasi soo gaarsiiyeen marka dadweynaha waxaanu kula talin lahaa in meelaha baddana inay ka fogaadaan hadda waxa soo bilaabi doona iyaguna weygaga soo socda kulayl xaddaaf ah oo saadaasha wadu saaka nagu wargelisay kulaylka xaddaafkiina uu iman doonaa kulaylka subax oo imkaba maalmahan bilow inagu ah kaasina wuxuu salka ku hayaa inuu roobku xagga dambe ay ka fiicnaan doonaan marka taana waa in dadku ay ku sii ogaadaan Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.